India apa dadi? India, Hare Krishna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waani salaamna asxaabteena dal idbid meel walba ku joogtiin waanigi Jamal Jaceelo mar hadaad aragtaan ani Jamal Jaceelo sidaa iskula taagan waxba soo socdo barankiyash waalid ah ayaa soo socdo laakiin hal mid oo ku xunteeno aniga saaxiib maalin buu dadaalaa waaniga qosulsiya laakiin se subscribe to dhaqaajin la idin 225 nambarka gurigeeyga miya YouTube waxa ii fidistaa faafeyno moobalka kali 250 kun ku gaar waxyaalaha wax ka waalna soo wada wallahi wabillahi taala hadii kala tii waa dadaala waad ka fidisanaano ha saaxib yaa horta barnaamijkan barnaamij lamid inoo jir doono maraymaayo waayo sababtoo ah waxa waaye kamera halkaan anaga surineyna kamera labadne hoosa ka dhigana laba kamera isticmaalna anaga barkiyashin waalid laba kamera qoraan marka waxa wax hal midan ii sheega hal sir aan ii sheega oo hadda samay karto muuqaalkan leksar si uu u gaaro dad badan aad u maasantaa teeda kala commentiyasha qurux badan mar walba waa aqri adduunka anay commenti qurux badan li soo qoro waa inaan aqri ugu jeclahay hadda kamerada koowaad waxaan noo heyn doonaa Jamal Jaceelo sida aragtiin kamera labaadna guul kale oo aasna dhahayn gacala noo heyn doono marka isla socod wanaagsan aad u maasantiin muuqaalkan ha laga yaabo teeda kala subscribe tan iga dhaqaajiide waxaan kuftami karna maaha war horo wada wax kaliya aad dhiibto oo adigana ku farxayso oo anagana ku farxayno ha because dadaala wadna maano lugu dadaala wadna dadaalkeen la arkaa rabnaa marka dad nin maanta barang wax ku sameeyay rabaa sida title ku soo aragtay qurux ku dhiigle yaamin maano hore dadaba afka isoo furteenno janis aan ku ifa aysan karo albaab igu furan marka waxa waa si waxa waa qurux ku dhiiglana wara u yaalo aamin wara u yaalo social media button ay kasoo booteen yaa rabnaa inaa u jawaabno janis ugu daran ba tiktok laakin soo kale oo sida beenbooda booteen maanta Nairobi saahib Nairobi joogisa kaga baahantahay Nairobi joogisa kaga baahantahay Ora Instagram ka qoraal waa soo dhigtay hadulqaadkeed ma yeelit maxaa u saare qoraa ku dhigilna in badan ay idhaahdo moqti ku soo sameey brand jaani samaan ma soo asgiri u nabiyeeyay daa waalid annano nala socda adey hadal yar hol badan saaxiibyaal waxa waay maahan korana muuqaalka ka duugowo amiinna waa kaaya wadadu laafiyoowa mugo waxa waay cannaan iyo ninkii asgariga ahaay ee ilaahay ku masamadiiday gabadha asgarta ahayd maay ku jirtaa mugo waxa waay ninkaana waa iska taagsooba aniga koro duugowa hoosna waxa waa kaamir kale laga duugowa waxa waay waana ku daawo doontaa insha Allah daawo shawaan hawaay way way soo wayso buu saasu ayak jana ulja amari yako kana ito ran amini wewe amini yes eh amini sisi ni officers ka leta mkono leta mkono bana unasema nini nini nishida ukawe tunaenda ukuta ungea kwa police station ana iradinaysa social media iga iradinaysa oo jamaan doome complain aan dooyo tunaayda police station sa ana maxaa qaldanadi ana salaad ma tudu la waalidkii dadkii idin isu raadinayay ana bahari gelinaysa yar waxaan gaar aan ku dhuntaraya farsan calab waa dad isu maxaa ceeb ishi waaniga ma biya bigi uu jamaan Akaabiya jamam gine aan ahay ceeb waxaan dad nagu sheegay sidaa maanta ayna shida tu tawangiyo akaabi uu mungine ita uu mungine bigi uu mungine harakisha afuna kitu yakongea kuna sumbua watu sana kaftan midiro wa saahibka akal qurux dhig laha imaad ma waa ogaan laga dadii san ceeb waad wadaa harakisha gana tina chelawa tap harakisha mo pereko ndani saahib ila mahkama silkurina wa fani wa kenya umefanya tutaongea huko mbele unatuchelewesha bana harakisha waxaas mid jirta qaraada ama shaashi kasi marakisha mudii aad jeeg wanaagsan askara igabatiniyo bankan waxaan joogaa banganaay suurjeedkeedii wii moonyo ayaa waa idoo doonaa imo hay
Hakuna kitu kama hiyo. Hapo wapi mwanzako? Waazif ana ma nika leo tukuele. Harakisha harakisha. Harakisha tulachelewa. Bra social media brr bo bo. Ana leza bangana kuwi mana. Wahuin ma ana. Mana nika social media tena suaisi. Wahuin nini? Ana mpigia mtu mpatia mpigie. Bas. Raka. Harakisha harakisha harakisha. Social media soo waazile. Wadan kama ku dhashini ana igamo weynini waxa iska dhifalki. Waa washa ku bishana na yeye. Si bishana na yeye. Achana na yeye. Si bishana na yeye. Hatujakuja hapa kubishana sawa? Lakini watu wananiangalia. Acha waangalie hata vizuri. Ndio watu wajue wewe ni mtu wa kufanya makosa mingi mingi sana. Hako wapi mtu mwingine? Hata nalipa pesa. Ah, kuna nani anataka pesa? Uongo. Nani alikwambia polisi anashukuanga pesa wewe? Ara kijana wewe. Hauna adabu sawa? Takusilafu saa hii. Wewe pigia hiyo mtu yako simu bana. Unatuchanganya. شدم لي دين برادر لكن مركا بالمنسوج جرتين اذا كذا بيه لنا سوشيال ميديا ديال كاين فنان ابو واك انت جوك هذه ورحالك انت وقسم وحنيه ضد بدنا في فيرنا كالي يا اخي والعقير ما جابش كاس وغاد ماما نتاك فيسا ونايتيشا فيسا راي موت انا تايبيشا فانا بس ستنا شكون كافيسا نعم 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 والله بالله والله واحد كفت الله مجرد برادر أنا هيرك أجرت وراء حالة وحان قارة هير والدين تددك إذن إصوة عارب ونكاس محاسكو قبطة هوالد هذا وحان قرب أنا عبسي أقولوا كجلو هوالد إنا تدي سوى نسمعكو قارة تدي ناي سوى نسمعكو يا برادر يا براز بي حافلة مبدا أقوي وحان الله هذا النيو أنا أدونكو حوجع له وحان الله شرعي أوجع له Albo gaya kiswahili acha kuongea hiyo lugha tu wewe. Unajua complainant ndio huyu. Complainant ndio huyu. Lacha hii sidi haisi ndio mka isoo laa kan kasina inyo. Afia maas. Afatia wana lacha umri. Una la mahkuma sala anna rawani. Hada albo isamio. Akobio mtu yako wewe. Nakuja. Ana kuja sangavi? Harakisha bwana, tuwezi simama hapa, tunakusimama kufanya nini? Ha. Akuna. Ha, wako. Akuna. Habari yako? Ndoi ule mgini. Wewe kucha bwana. Ndoi jama. Tukono. Shika ye, shika ye. Ngoja nini? Shika, shika, shika. Kuja isai. Kuja isai bwana. What are you doing?